kulan waan wanaagsan daawadayaal meel kasoo duunida aad ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidada qodobada wararkeena diirada waxaan ku saari doonaa xaaladda magaalada Garowe oo aad u kacsan waxaana laga cabsii qaba in mucaaradka Puntland iyo muhaafidka oo Siciid Cabdullaahi Dani uu hoggaaminayo in dagaal uu ka dhax bilowdo sidoo kale duleedka magaalada Og waxa la sheegayaa in ciidamo aad u xoog badan in maamulka Soomaaliland uu soo dhoobay hubki ugu casrisana oo Jabuuti laga soo dajiyeyna waa lagu qalabay sidoo kale dhinaca SSC waxa la sheegayaa 2000 oo askari oo kuwi 2000 oo askari oo dhinaca ayaa la tiriyay tababar ku soo qaatay ayagana in xuduudka la keenay xaaladda waxa laga cabsanaya in halka ayadana dagaal uu ka qarxo saaxiibkay Gooni ayaa soo indhay qodobada wararkeena Gooni u soo dhaw markii hore waa dhawaa oo maasantay Gooni waan ku bilowno maamulka Soomaaliland waxa la leeyahay ciidamo aad u farabadan iyo hub aad u farabadan iyo og soo dhoobeen hubkaana waxa la leeyahay Jabuuti baa laga soo dejiyay waa hub casriyan Soomaali dhan baan soo gelin ee balno fafa horta Soomaaliland muddooyinkii la soo dhaafay qorshooyinka ay waday iyo dagaalada ay u deer garabaysay waa mid aad u weyn waxaana la sheegayaa in hubka ugu farabadnaa ama ugu casriyan inay la yimaadeen marka dadku waxay isweydiinayaan hubkan soo ku iman kara Soomaaliland maadaama aysan kala soo deyn karin degada Berber Soomaali cunna qabateen hubka ay saaran tahay qaramadooda maraakiibteeda iyo caalamka maraakiibteeda ay taageen badaha Soomaaliya hubkan waxa la leeyahay waxa laga keenay dalka Jabuuti waxaana lagu dalbay magaca Jabuuti dhammaan Soomaaliland ayaa lagu wareejiyay marka hubkani waxaa lagu talagalay in Soomaaliland ku qabsato in gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn kadibna ay dib ugu laabato xuduudkoodii sida ay sheegeen Ingiriisku oo ku rajay dagaalkuna inuu bilaaban doono ayay markaas rajaynayaan walow wararka qaar ay sheegeen inay rabaan maalmaha ee Puntland doorashada ay ka jirto oo ciidamada Puntland ee ka jooga dhankan iyo Gumees ay bixi doonaan inay markaas rabaan in cagta mariyaan in ciidamada maxaa la yiraahdaa SSC qaatumo laakiin ka hor waxaa jirto in ay diyaar garow wadaan oo tijaabana ay sameyn doonaan teda kale waxyaabo badan ay jiro oo la sheegayo in markaas ciidamada Soomaaliland iska bedeleen hubkan waa hub casriya oo aan weli la arkin waa hub markaasi macalaha Soomaaliba aan oolinba oo markaasi ayaga uu khaas ah marka beebayaasha iyo hubki laga dhacay waqtigii dagaalka la soconood ama laga furtay hub ka casriisan ayay la yimaadeen sawxun oo gaari ka dhacmo oo gacanta laga tuuray wax gaari ka dhacay baabuur gaadiid beebayaal iyo baabuur qalab kale oo casri ah waayo oo dunida casriga la jaanqaaday oo hubkii hore ee waagii hore qabaarada haysan jireen oo hadda ku SSC furato xataa waxa la waagii seed bar kuwa kamid ah ayaa ku jiro laakiin tan hadda ay keensadeen waa mid ka casriisan ka fudud ka socod badan ka dheerayo saanada military saanada waa saanada casriga leeyahay oo hadda dunida sida Turkiga iyo Ruushka wadamada laga isticmaalo in hubkaas oo kale waa leeyahay waa hub casri dhaqaale fara badan ayaa Soomaaliland kaga baxay waana hubkii ay rabto inay ku qabsato deegaanada SSC qaatumo dhamaanteed okay Gooni hubkaas marba haduu sahayn daroomo aysan keensan ay wax gahwada kaga duwayn hayaan marba haduu yahay qori gacanta laga tuuro nooc kastaba ahaade waxaan rajaynayaa inuu SSC u gacan geli doono ayaga lagu leyn doono dhinaca SSC lafteeda waxaa la leeyahay ciidamo aad u fara badan yaa halka dhoobay ciidamada waxaa la kala garan laayahay in ay yihiin ciidamada SSC iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay keentay waxaa la sheegayaa ciidamo ku soo tababartay dalka Eritrea inay halka ku sugan yihiin nimanka diriiska xataa qabay oo aad u tababaran qaabkay ciidamada meesha ku yimaadeen baa leeyahay xuduudka jooga horta ciidamadaasi la sheegay ilaa 1500 ilaa 2000 inuu dhexeyna la sheegay ciidamadaasi waa ciidamada tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea weliba waxay ka mid yihiin 5000 oo hore oo farmaajo u geeyay magaalada Asmara marka markii la soo celiyay oo dalka dib lagu soo celiyay kadib waxay fasax ka qaateen dowladda Soomaaliya intooda badan waxay ka soo jeedaan beelaha harti oo ciidamadii waxa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka tirsanayeen laakiin waxay ka soo jeedaan deegaanada dagaalada ka socdaan sida Dhulbaante sida Warsangeli sida waxa la yiraahdo Majerteen sida dadka meelahaas dega oo leelkase waxay waa soo dhana ka soo jeedaan xataa waxa ku jira lay qayb ka mid ah beesha Mareexan ayaa ku jira marka ciidamadan ciidamays arursaday kana soo jeeda dhamaantood beesha Darod kuma jiraan ciidamo kale oo beelaha kale ah marka waxay go'aan ku gaareen in dowladda federaalka Soomaaliya fasax ka qaataan kadibna ay jiidda hore dagaalka ay kala difaacaan maxaa la yiraahdaa ciidamada Soomaaliland duulanka ku soo ah maadaama dadkoodii la xusuuqayo dadka lagu soo wajahayna dadkooda ay yihiin xataa waxaa la sheegay markii goojo cadde ee la qabanayay inay la kulahayn ciidamada la tiriyay ayagoo 300 ka badan inay la kulahayn kuna jireen dagaalkaasi marka hadda ciidamadu way sii bateen ciidamada faraxa badan waxa waaye waa ciidamo toos ah tababar casri qabo waana midda Soomaaliland ay ku soo dhaqaaqi la'dahay ay ugu soo degdegi la'dahay inay marka labaad Gumees iyo Lascaanood ay soo haweysato walow ee la leeyahay macquul ma ahayn oo in la iska joogo Soomaaliland inay iska joogto macquul ma ahayn oo waxba isku dayi doontaa laakiin culayska hortaagan iyo cabsida hortaagan waxa la leeyahay labadaas kun oo ciidamada ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo waay marka dowladdu si toos ah ciidamada umminkii laakiin si qabiilaysan bay ku imaadeen hal qalubay si qabiilaysan ku imaadeen dowladduna xogta dib ayay ka heshay laakiin dowladdu maysan ka jarin mushaarka maadaama ciidamadani ay fasax qaateen xaqna u leeyihiin mushaarkooda weli way qaataan laakiin
بشي حد قدام بس أي آد أصول شعب حدي دولة فرنسا الصومالي مركي أوجاتي حمزة بري حسش محمد أوجادين عيد ماضي مشارك وذين اللصي وذا وشيب لقى ده أي مركز سبقان كجارين ما دام دولة قوسن تاي مامل كان لون باه عيد ما كبت ولو عيد ماذا عيد ما كلا أكون شنب قالوا كلا إن دولة الصومالي بسودير دون تال شيء سي مركز عيد ماذا الصومالي أوجد دفاعا أما دول كان علن الصومالي كتاعي هي إلا بربرية أي دولة الصومالي كسور جدا wadmahsan tahay gooniyo dhinaca iyo Puntland xaalad kacsan ayaa ka taagan wararkuna waxa sheegayaan mucaaradka Puntland in ay hub aad u fara badan ay magaalada goonyaheeda ku urursanayaan danina ciidamo fara badan oo dhinaca iyo magaalada Boosaaso ka imaaday ayaa waxa la sheegayaa magaalada gudaheeda in ay soo galeen xaaladu cabsi iyo wadnaha farta lagu haya ee qodobkaas gadaal ayaan ka faahfaahinaynaa bal maxaa ugu dambeeyay SSC dagaaladii la soo fadhiyay ee dhinaca iyo Boqdhankeyr iyo Qoorlugod iyo ka socday awax maxaa ugu dambeeyay horta dagaalada shalay goosgooska ka dhacay deganadaasi ee maanta way yara degantahay manager wax dagaal ah in walow dadkeena qayb kamid shalay dhahayaan dagaal ma jiro anaga aan wax xaqiijinay inuu dagaal jiro shalay dhowr mar aan la isku noqday waxay rabeen ciidamada Soomaaliya inay dib u qabsadaan deganadii laga qabsaday waxaana isku dayeen inay soo waran ciidamada isii qaato ma ku sugnaa Boqdhankeyn iyo inta u dhaxaysa Bale Cumar taas oo markii dambana ay dagaalkii uu sii xoogaystay ugu dambeyntii inay ciidamada SSC sheegeen inay Bale Cumar xataa kala wareegeen ciidamada Soomaaliya marka dagaaladii la isku noqday wili aan meeshii way ka jiraan waan la soo fadhiyaa walow la sheegay in waan ay jirto oo labadan qabiil mar walba is dagaalay in la kala qaado si markaasi nabadoonada islaadiinta ka soo jeedo dhanka SSC iyo dhanka meeshan la yiraahdo Hawa Jaclo ay wili ay wadaan dadaal qadka telefoonada ay aad isugu wada hadlayaan oo markaas xiriir ay sameynayaan in wili aan ugu guuleysan laakiin laga yaabo in la kala qaado dagaalkan uu noqdo SSC qaatuma iyo Soomaaliland laakiin beelaha dariska in laga daayo dagaalka ka dhex socda maado gooniyo waxa boqor buur madow ninka garaadka guud ama boqorka guud ee beesha Habar Jaclo uu hadlay wuxuuna ku sugan yahay magaalada Addis Ababa halkaas wuxuu ugu sugan yahay xaalad nabadgelyo waxaan ognahay ma iman karo Soomaaliland oo Muuse Bihi asagaas ku dhacsan oo haddu halkan imaado waa la xidhaya laakiin uu hadlay hadal adag baan ka soo baxay hadalka boqor buur madow ka soo baxay muxuu ahaa uu sheegay boqor buur madow meelo badan oo ka hadlay wuxuu sheegay horta in beesha Jaamac Siyaad markaas xuduud kale leh Soomaaliland gaar ahaan beesha Habar Jaclo in dagaalka haddii ku sii jirto ayaduna ay dhamaan doonto in Habar Jaclna ay dhamaan doonto laakiin wax dan ah aysan ugu jirin wuxuu sheegay in nabad la qaato oo labada nacbadan ugu jirto in xabad la iska daayo teeda kale wuxuu sheegay in xogo fara badan oo la yaab lahaa ayuu sheegay wuxuu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye markuu soo baxay in dowladda nimanka la yiraahdo in garaadadu isku khilaafeen garaad jaamac garaad Cali Musharax kale ayuu watay garaadada intooda kalena waxay wateen Cabdiqaadir Firdhiye sida uu warka u sheegay marka xogtaas oo sirta aana banaanka ayuu keenay wuxuu leeyahay garaad jaamac kuma qanacsanayn Cabdiqaadir Firdhiye wuxuuna leeyahay waa ognahay meesha dhibka uu ka maray waase keligiis inuu goono socdeen waa ognahay marka arrintaasna uu ka hadlay wuxuu kaloo ka hadlay garaadku inuu sheegay inuu hargeysa tegi doono inaysan suuragal ahayn raabtaasheena shalay haddaan ku sheegay inay saxsan yihiin maanta way qaldan yihiin kamana yeeli doono inay dhahaan hargeysa tegeeda teeda kale wuxuu sheegay beesha Jaamac Siyaad iyo beelaha kale ee u dhadhow ee Bahrar Same oo xuduud kale leh Soomaaliland ama niman kale yiraahdo Soomaalidu in haddii dagaal uu dhaco ay waxba u kala hareen oo dhulbaanta u dhamaan doon laakiin beelaha kale ee dhulbaanta ee gadaal jiro waxba u kala hari doono yiri laakiin idinku intaan dagaalku iyo dhibaatada aysan dhicin in xabada joojisan idinka dan idinku ku jirtaa dadkan kale ee Soomaaliland dana ugu jirtee xabada aan wada joojino yiri haddii la wada joojino wayna hadda qol walba isdifaacaysa marka waxaad dareemi kartaa inuu isbeddel ka muuqdo in odayaasheena iyo dadka waxa yiri kasoo horjeeda Soomaaliland marka horaan qaldanno hadda weliba kuwa garxajis iyo kuwa aniga aan ka tirsanahay waxaan ku qaldanno yiri inaan hal mar aan kasoo horjeesano maamulkii Muuse Bihi Cabdi idoo ma laga dareemay ninkan isbeddel inuu ku yimiday ama laga yaabay inuu dhaqaale qaatay ama heshiis in la gali rabo oo maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo heshiis la gali rabo waxaad moodaa inuu garaadka garaad jaamac garaad Cali inuu si yar gooni u weeraray oo taariikh yar buu soo yar qaatay oo uu dhahay awowgiisi saddexaad miyuu dhahay Ingiriiska xilligeedii wuxuu noqday buu yiri ninkii sayidka ugu horreeya mucaarada yuu ahaa buu dhahay kadibna beeshiisa beel ka mid ah ayaa loo adeegsaday waana la dilay u dhah waxa kale oo uu sheegay waagii dowladda Siyaad Barran ah asaga awoowgi oo aabihii awoowgiisi asagana mucaarad buu noqday buu yiri oo ninka ugu horreeya asagana mucaarad ka mid noqday SLM-ta la duurgeliyay xitaa xabadda kurdu ka mid ah buu yiri marka waxaad moodaa inuu hadalkiisa u kooda inay fir ahaan u leeyihiin inay dowlooyinka ay mucaaradaan inay wax mucaaradaan waxaa la sheegayaa hadda in maamulka hadda jiro SSC qaatumo in garaad jaamac garaad Cali isku qanacsanayn sababtoo dhowrka bilood u jooga Addis Ababa intaas ka mid tahay mid kale waxaa la sheegaa garaad jaamac garaad Cali inuu si toos ah ula socdaa saaxiib leeyahay Sayid Cabdulaahi Dani isagoo markaas ku dhacsan dowladda federaalka Soomaaliya markay dowladda aqoonsatay SSC qaatumo soomo dhaweynin wuxuuna sheegay dowladdu waajibkeed inay gudatay wax oo hadda dowladdu ku taageeray ama ku amaanan inaysan jirin waxaan kale waxaan soconaa
in dowlad federaal Soomaali weerar toos ah ku qaaday waagii uu ku sugnaa Nairobi aan ognahay markaas in garaadood ay ka soo horjeedeen ay garaaligelin ay bixiyeen markii garaa jaamac inuu goono socod yahay oo fikirkan dadkan ay qabaan oo san qabin way muuqataa waana wax iska caadi ah oo qofka fikirkiisa laguma dulmin karo marka asaga wuxuu leeyahay naftigiisa boqor buur madow in garaa jaamac ee dhibaatadii uu geystay iyo waxyaabaha mucaaradnimada caanu ku yoolay marka ninkan boqor buur madow naftigiisa asaga naftigiisa ah mucaarad oo hadda maamulka Soomaaliland ka hor yimid maanta wuxuu leeyahay Soomaaliland la jira marka isbeddelka qof walba ku dhacayo waxa dareemi kartaa in uu mid dhaqaale ama mid kale u yahay oo qol walba hadda markay wax mucaaradana marka hoos lagala hadlo ama dhaqaale la siiyo inay isbeddelayso oo leeyahay maanta Soomaaliland inaan ka hor imaado qalad ayaan galnay hadda ayaan taageerayaa marka waxa dareemi kartaa laba loo soo diray laga yaabo in laga soo diray ama musabbiix inuu xirir la soo sameeyay mujrim ku dhici jiray musuca ay jiray wax ka sheegi jiray oo ay jiray marka siyaasaddu ilaa Muqdisho ka dhacay hata waa ognahay marka siyaasaddu marba wajiga ma lahan oo waxa way siyaasaddu xal lahay saaxib joogta in malahana waxyaalada dan joogta marka waxaa laga yaabaa in siyaasadda shalay oo isii ku taageeray inuu kaga soo horjeesto maanta maantana uu ku taageeray beesha ka dhashay habar jacal aada weyn bal aan aadna dhinaca iyo magaalada garowe ee caasimadda Puntland dhaqdhaqaaq ciidan baa halkaa ka socda Saciid Cabdullaahi Dani ciidamadii ugu farabadnaa oo ka soo qaaday magaalada Boosaaso waxa hadda soo gaadheen magaalada Garowe mucaaradkana waxa la sheegayaa magaalada dowladkeeda inay ciidamo aad u farabadan ku urursan hayaan shacabka Puntland codsi waxay u soo dirsadeen garaadada SSC waxayna sheegeen in ay tahay markaanigi inaadna garab istaagtaan Puntland waxaad mudabaydeen inay gelgelinayso oo ay meel qar ah ku taagan tahay balgooniyow noo faafay horta labadii maalin la soo dhaafay ciidamada Puntland ee ku sugnaa Gumeysi iyo Goor iyo intu dhexaysa Lascaanood inay ka soo baxeen labadii maalin la soo dhaafay ayuu ku qulqulay Garowe waa qayb ka mid ah oo dhanka dani ka socotay oo ciidamadan BNBSF iyo BNBF la yiraahdo ayaa qayb ka mid ah ahaayeen waxaana u yeeray Saciid Cabdullaahi Dani teeda kale ciidamo kale oo mucaaradka ahaa oo dhankan iyo Danab iyo Jimcaale ka socday oo weliba qaab beeleysan halkaas ku joogayeen waa loo yeeray waxayna ku laabteen magaalada Garowe waxaa dareemi kartaa marka SSC dhankeeda in la soo faarujiyey kadibna ay ciidamada intooda badan ay isugu aruureen magaalada Garowe saaki waxaa dhacday in jidka jid weyn oo markaas la isticmaalo magaalada Garowe ka tirsan inay xirteen mucaaradka Puntland ayagoo sheegay in aan la mari doono wadadaasi Saciid Cabdullaahi Dani xaalay waxa la sheegay in 30 tignika ka badan oo ka kala keena Boosaaso iyo Galkacyo kuna soo aruuriyey magaalada Garowe marka waxaa dareemi kartaa xaalad dagaal oo aad u weyn inay ka jirto magaalada Garowe labada dhinacna markaasi inay isku soo dhawaaneen oo sii kala fogaanayaan teeda kale waxay ku eedeen dowladda federaal Soomaaliya inay ka dambeyso dagaalada ka jira Garowe ayagoo sheegay in dhaqaale aad u farabadan ay ku bixinayaan lagana yaabo in intaan xaaladdu kasii darnaato Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu ku adkaysanayay inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah cid alle ciddi ka hor timaadan oo dhibaato ay la kulmi doonto wuxuuna u sheegay mucaaradka inay ku soo dabafeelaan oo doorashada markaasi la qaban doono ay geeskooda kasoo galaan laakiin wixii kale handadaad ah ama dhibaateyn ah inaan laga yeeli doonin lagana yaabo meeshan inuu dagaal ka dhaco xataa waxaa la arkayay shacabka magaalada Garowe oo qax bilaabay ayagoo magaalada xaafadaha qaar ka qaxay ee dhanka kale markaasi magaalada gadigeeda bari u qaxay aada weyn waxaa kale oo dadka shacabka ay codsanayaan mikrofoonka lala dhex qaaday ama qayb xitaa fiidiyowe iska soo duubay in garaadada SSC ka soo jeeda ay tahay xilligoodii in ay ka qayb qaataan nabadaynta Puntland iyo sidii dadka reer Puntland ee qaxan hadda bilowday iyo dagaalka ay wax uga qayb qaadan lahaayeen oo xal ay meeshaas uga gaari lahaayeen waxay leeyihiin garaadada annagu waan inay helinay haddaan shacabka Puntland nahay idinkana maanta noo heliya laakiin cod inagama haynaa laleeyahay waa sax horta garaadadu intooda badan kamaysan hadlin arrinta Puntland laakiin Cabdiqaadir Firdhiye oo muddo laba jeer ka hadlay oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa sheegay in xisadda ka jirto Puntland loo beddelo wadahadal xaaladana la qaboojiyo dhowr mar ayuu ku soo celceliyey laakiin wax ka hoos qaaday ma jirto Saciid Cabdullaahi Danina arrintiisu waa u gooni nimankan mucaaradkana arrintooda u gooni marka isku soo dhawaansho meesha waa ka baxay garaadada SSC qaatumana waa run waa looga baahan yahay inay walaalahooda caawiyaan maadaama shalay u heliyeen sida ay markaas Puntland ay ku garnaqsanayso waxaa laga yaabaa marka in wafdi garaadada ka socdo inuu tegi doono meelaha la yiraahdo maxala Garowe oo wadahadal markaasi la geli doono labada dhinac laakiin inta hadda dhexdhexaadinta ugu badan waxaa wada leeyahay ninka laguma Axmed Karaash oo asagoo isku dayay inuu labada dhinac isku soo jiido teeda kale labada dhinac mowqif kala taagan ayaa mowqif adag ah oo si kala fogaaday maadaama qolana ay leedahay qofii cod ee dhacayso teeda culayskana waxa sii badiyay Puntland ismadeedii ay waxay la safteen mucaaradka Saciid Cabdullaahi Dani gooni ayuu ku noqday asaga iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada isaga taagarsan kaliya ayaa watay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland inta kale way kasoo horjeedaan marka khilaafkan aad ayuu u weyn yahay marba marka dambeysana xaaladdu way sii cakirmaysaa dagaal ayaa qarka loo saaray marka hadda nasir ilaahay u keenin Puntland xaaladdeeda caga kuma taagno mahadow aada weyn daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay xaaladda Puntland oo aad moodo in ay isku bedeli doonto dagaal iyo muuse oo og soo dhoobay hubkii ugu badnaa oo Jabuuti laga soo dejiyey kuna qoran magaca Jabuuti.
تاودا يا المقالك شير قرية أسحاب تينا الوداق.